هناك اسكول مدقة تان ميا ننكي اقول ريو اصلا مدحوين اصلا مالي هذا بلو هادن كفاهم وايو نن بدلان كي يمدو انا حاجة جامعة لرا ترجبان وهاينا اذن كوها في غيو ما انت وصير كارينا دي بدل الله مقعابين نواك الى الدعو and almost it evacuated almost 100,000 people and 100 million million and something was you know displaced شنو هذا مالي وناكسن وحن سلاح محارك قحس ويه وحن سلاح محيخ وريشت وراعي وحن سلاح محي اسكو دلا وحن سلاح محي متقاني اسلا قرحيا وحن سلاح محي اسبارد ودغتا وحن سلاح محي دولت كو ديدا الان وجاهلين وجاهلين على ان تدخل دد واحد برتي اسكول تغي وحلو سو اخريي وحيو قرا اخريي ما هنا لان تدخل وجاهلين جهوله عوان وايدتكم ورسول هذا مالي وناكسن شانك ريران وي شاري لك نرا على في فيديو يوتيوب سبسكرايب صوره فيديو لايك تتابع بيج كشانك ريران فيسبوك نفولو صوره ان ومالي كلو حيسي قصل كده له هذا دوره يقول ويدنا شيخ شريف فوق تيارة عبد الحكيم حاج جامع كتب راعه ون كليس شر جلي كرن ون كليس جوان جاري كرن ولو ترجمه ما انت انا في غيانه اليوم ولا dadka aanu dad adduun kala jooga waa adduunkan naxeynay dad jooga ma dadku waa dad ilaahay xaalkooda ogyahay dadku waa dad aan wali magaalada soo gelin dadku waa dad khawaarijta danu biday dadku waa dad isbaarada danu biday dadku waa dan horta maanta haddii xil lagu magacaabo oo ajantahaada iyo barnaamijyadaada iyo shaqadii lagu dhiibay dadka ay qusayso ee ajaanibta aanad kala hadli karin oo ay dantu ku geynaysa maanta ina markhaati laga noqdo wixii shaqadaadu ahayd horta waa dhibaato dhibaato waa hirab hal nina ka fakado halkaasna waa xasan sheekh asigana isla riihiiraana soo korsato dhashay iskuulka jalalaqsi ku soo bartay hirabkan kale nin wax qora wax akhriya uma jiro sababtoo ah dadku hadday aqli lihiin wax qoraan wax akhriyaan marka horeba khawaarij shaqda ku noolan magaalooyinka imaan oo sida daanyarta u noolantay noqdaan ismaba qariixiyeenba nolosha ilaahay uu abuuray ku noolaan lahaayeen magaalooyinkay joogi lahaayeen dadkay la noolaan lahaayeen laakiin waxa islaahay ciddaan xaq khawaarijta ka dhigay oo deegaanadooda bas keen ilaan aqli ma jiro dadku aqli ma leh aqliga cibra waa siiro waa kaasada isla kii shariif uu turjumi jiray waa haddana marka een gar wana waad caysan budla waad dhalay caysan laakiin haddana adduunku wixii idin ka soo gala ayada u daba fadhiisataa fiqiyaa la magacaabay budlaanay nin turjumo soo dira sheekh shareefa la magacaabay budlaanay nin turjumo soo dira adduunka ilaahay inta dadku wax baranaya inta jirta dhibaato iyo ceebka weyn ma jirto maanta adoo xil sarahaayo in shir albaabudu xiriyin haddaad qof la geli lahayd wadan kale oo shaqa kaala dhexayso isku taataltiin inaan nin kale intaa gar uu ka keenta aad tiraahdo kaale waxaan sheegayna kaama qari karne waa dhehe u sheeg wuxuu yiraahna ii sheeg waa dhibaato warshan farood la isma fahmi waa layidhi wax barta si aad iskuullan u dhisataan jidadna u dhisataan si dadkan ugu noolaataan soomaaliyana idinka dad deegaan xun soomaaliya idinka u isbaara badan soomaaliya idinkan dowlad rabin ilaan dadku hadday jaahil yihiin dowlad ma rabaan dowlad ma rabaan انت ما تقاني دبات كجرتا اسبار انت تا دد كنت خوارج ترعا واسلايه كانوا كلام مركا اركا مركا انا واحد سيرادا اه دد ادون كلا اسك جوغا دد كان يانا لو دنباج نورت انا كو دنباو نو مرو لكن سوماليدا انا واحد نو كانا اتوسو اتابسي ور اتوس ور اتابسي ور محويري اما ايدن كو خليان ما يو ايدن كو خليان وا ايدن ودا نيكاس دونو وينو مدو او جايل كو فغيا waan ka saa maleeni shabba qolan ka hadle u sheeg wuxuu yiraahna ii sheeg oo hadii been lagu sheego ka war hadii dhiiqa lagu geliyo ka war oo ninka ku turjuma shaqadaada hadduu kasoo horjeeda ka war hadduu mucaaradkaada ayaa ka war saad waxu rabtaa doon u rarin ka war waxaa dhibaato kuugu filan qof shaqa kaala dhexayso waxaad sheegin inuuna aqoonin waxaad sheegin uusan aqoon isnana fahmayno meel dhexo la isugu yimaado aan lagu soo barin kadibna hadduu eebeedankeeda leeyahay aad qof soo wadato waxaa laga yaabaa qofkaasuba inuu ku jallaafeeyo qofkaas wuxuu yirin ouna kuu sheegin waxa adigu tirina ouna u sheegin waxa dhibaato kale ah nimayo hadda mid wax yaqaano lama waynine
mid waalan oo xaji ingiriis la yiraahdo birix birix oo meelahan hoon afrika shaqayn jiro qabiilada caay jiray xilliyadii hore idaacadii hore afrik iyo aanba arkaye xaboskan loo geey waay kulle asaa dhahay waa luuqadda waa fahmaa asaa hadli lahay laakiin bala waxay ka dhacday in la yiri geel jaraha qurisitaa mooryaanka isbaanistaa hogaamiye kooxaad xilkaa loo dhiibo laakiin xataa mid oonoo qurbaha lagu dhalay ama reer kale reeabti u yahay oo wax bartay lagama waynayo qabiile ha la keeno lama ongolo ma la ongolo hadda qabiil weyn qof wax bartay lagama waynayo laakiin qabiil walba jaahilkii hor ordaay reeshabeelada dhex waa kuwan khawaarija laga reebi lahaya sababtu maxay tahay jaahilkii shariif ahaay oo loo turjumi jiray madax ka dhigteen gelmud wax caadi jeexjeex iyo looga soo baxa oo khawaarij lagu tabar la-yahay jaahilkaas fiqiga oo korka madoobay waxay ka dhigteen ilaahay kuma diidee wasiir nayaw markii horey gadaal waa diideen dowladnimo waa diideen xaaladdu waa idinku adag tahay inta dhiman ma badbaadinaa ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dadkaana u gurmanno iskuullo aanu dhismo jaamacadaha degaanada aynu ku yaalna aan free uga dhigno annagoo haddaan riihiiraannahay maanta laga bilaabo gelmudug sanad kasto 5,000 arday aan jaamacadda hiiraan free uga dhigayna reeshaqaalada dhexana 5,000 arday aan jaamacadda beledweyn aan free uga dhigaynaa waad ogtihiin jaamacadda beledweyne ku taalo meel walbaa laga soo aadaa ilaa kilkishanaadi meel walba meelo soomaaliya ka baxsana looga yimaadaa marka ree hiiraan oo baqaalnimada iska dhaafa dadkan jaahilniinta ilaahay baa nala dejiyey haddii jaahil diriskaada yaa inaan adigana aada noqotaa laga yaaba diriska kuman cadday kumana doobay suuyo kaa dhigaa la yidhi si aanan u ceeboobin oon dad ayagoo kalaa aysan xilma ugu qaban oo loo turjumo dadkan aan waxbarna may 5,000 sanad kasto jaamacadda ha keensadaan sanad kastay keensana sanad kasta 5,000 ee keensana 4 sano marka waxaa kasoo baxaysa meeshaas dad aada u fara badan imaada iskuulladana friya idinka dhigaynaa dhinaca aan aadan yabaal iyo budbud iyo dadka degan iskuulka muqokuri waxbarashada uu soo aadaan shidaalka ku imaanaan annagaa ka dhiibayo dhinacaan maxaasi matabaanne iskuullada ku yaallo gurceel iyo dhuusmareeb ee dadka deganaan frii uga dhigaynaa dadka waa inaan jaahilnimada ka saarno waa inaan iskuullo u furno waa inaan mataqaanay sababtoo eh naftooday wax u qabsanayaan dagaalkooday hagaajinayaan soomaaliya wada hagaagaysa laakiin dadku inta jaahil yihiin aysaan u dhaqmaan dagaankoodii ku cayaaraan adigana soomaaliyada deganta way ku saameynaysaa saameyn bay kugu yeelanaysaa waxaan rabnaa marka hadduu eeb idankeeda leeyahay in aan iskuulladiina u fasaxno jaamacadiina u fasaxno soo dhoweyno 20-30 sano soo socoto waxaa laga yaabaa jaahilnimada inaan ta ka saarno dad buug wato isfaaradii iska dhaafay qaraxyadii iska dhaafay khawaarijtii kasoo haray magaalooyinka degan jaqda ka yimid masigadii qamirkii faraqa ku sideen iska dhaafay in ay kusoo aruuraana laga yaaba waad ogtihiin waxaa la wixii khawaarij aan saarno dhan xaafadahooday tagaan marka waa isla ayaga nin meel kale ka yimid maahano nin meel kale ka yimid mayna yeelaan waa isla ayagii marka anu waxaan dhihi lahaa dadka aan waxbarno dadkaan juhuladan aan waxbarno hadda shariif iyo fiqi iyo deefacu duggaa ka nool horto waxay ayagu adduun ay kusoo cayaari karaan kusoo cayaaran lakin waxaan samaynaynaa kuwa ay dhaleen ilmahooda ilmaha shariifka ilmaha fiqi waxaasoo dhan aan waxbarasho geynaynaa hadda jaamacadda ani waxaa laga yaabaa saddex anigoo fiqi dhala hadday jirto iskuulkii jaamacadda anaa ka dhiibaayo sababtuna waxay tahay sida foosha xun oo asagu u baxay inay ilmihiisa ka badbaadiyo waa ilmo soomaaliyeed ilmo soomaaliyeed waa marka aabahood siduu noqday si aan uga badbaadiyo aniga 3-4 laygu soo aaday kaligaan ka dhiibaa shariifna qof ka dhiibay ilmihiisa iskuullada iyo jaamacadaha anaa keenaayo da waa dad nano waaweyn oo saas u dhaqmaayo waradinkuna maxaad ka tirayeen bal fikirkiina qaybta commentiska nagula wadaaga barnaamijkana dadka la wadaaga anigu waxaan arkaa anaa idiin keenaayo igu xirnaba iyo wax kaa fakane youtube-ka kale gambaleelka furo dhegeystaha koobaad noqo sababtu waxay tahay wax kasta anaa kuu keenaayo baseka oo kale facebooka anaa kuusoo dhigaayo iyadoo gacanta laga wado iridu ka baxaya la tusaayo siduu u fadhiisana la tusaayo brotokoolka la tusaayo hadalka la tusaayo hay khawaarij u yihiina islaahay alleen dadku waa dad dhintay waray leen dadku waa dad qolo guurtay ka haray waray leen adduun kale joogaan horta 2023 qof qarax intii isku soo xiray isdilaaya markaa arka inaan aqli jiran waa arkay in ilaahay nolosha sida ka dhiga dadka waa arkay anugu waa fahmi waa kuwareere
أدمكن إني لا أردت دينار روا سودو هذا.